Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teman wassalamu ya. Arda da qaliga, merku sto dunyo da taala da chogan. En salam salam ka, yan ku salam ya. Teman asxaabta ku xilan channel kan soo dhaweynaya. Isu dhawaada channel ka fadlan. En khaylimada hal joojiyo, channel ku channel kini. واحد كده هاتان وكبوغتان وحواي وفري ريسورسيس عشرو بلاش هاتكبرتان وليبا تايسان ان تان وان اوغا هاي مركو حالو باهاي اغدادي دي ودي چانل كسي توسو وحرين هالكا كوو كلو انا اغدادا كمد هنا يداوالان مركا چانل كو والا شير كريا ان سبسكرايب كنا هالا سارو ان اولي داد دو كنا ينو دونا هاي تونكو كنا ينو غارنا شاء الله إن waxaan rabaa maanta hore casharkii ku saabsanaa cabsida degdegga sababta aad iyo aad baa looga soo falceliyay waan arkay dadku waxay isugu jiraan dad maasha allah dhagahoodu alla furay oo qalbi furan qofka qalbi furan oo daacad waxaana ka tahayna wuu fahmaa qof kaloo bila oo lagooyan oo iska jiraa negative isagana kugu eedeynaya waxyaabaha ku furan buuqa iyo dhibka ku furan adiga kugu eedeynaya adduunkana ma ficnaba inaad qof eedeyso aad ku eedeyso guuldaradaada faham la'aantaada dadaal la'aantaada badina waxaa sababtaba caqliga yarka ah qofka cidnaha sababsan xataa boqolkiiba boqol qofka hadduu kaaga guulaysto inuu ku dulmiyo weli waxaa fahantaa awood inuu alla subxaana watacaala adiga uu ku siiyey awooddaasoo ah inaad kaga yani kaga bixi karto dhib kastoo aad ku jirto cidna markaa walaalyaa ha noqonina dadka play cardka sameeya dad baa waxay ka dhigaan victim kaarkaas victimka aad iyo aad ma u fiicno waa lii dulmi saasa laga yeelo waxba ma lagi qaban saas waa miskanta waligaa lahaasi midkaa noqon midka noqo wixiisa tabaabushista horumarna sameeya maanta waxaan rabaa insha allah cashar aad muhiim inaan kaga hadlo casharkaas waxa waaye walaalayaal waxa loo yaqaano confluence-ka confluence ama waxa loo yaqaano marka cashara aan kasoo bixiyo waa jiraan casharadii waxa igaga soo laabtay ustaad weli mayn fahansanin maxasee u adeegsanay inaaba dadka qaar dhahayaan horta confluence-gu waa confirmation confirmation-ku wuxuu ku siiyaa isaguna kalsooni buu ku siiyaa kalsoonidan waxay ku siisaa cabsi la'aan ayay ku siisaa markaa arkayso hadda qoraalka ugu dambeeya waa kana adin akhrinayaa aday waaye youtube ku xiran anugu waxyaabahaas kama soo sameeye waxaan markaa kasoo turjumaan qofka fariintu isu diraayo ayaan youtube ku soo dhiga maadaama aanan isagii si toosa aanan wixii keligiisna u faa'iidaya dhibsanayo oo rabo dhibaan wuxuu yiri yarkan macalin waxaan ku weydiiyey markay bartaa ii marayso lacag buu soo caddeeyey markay bartaa ii marayso buu yiri ayaa ku jahwareeraa sida aan u galaayo marka shuruudahaasi ay ku tagto waa ka yara baqaa markaasi lacagtii dhaaftaa oo iska socotaa buu yiri arkaa waa yar aad iyo aad casharada ugu xiran lacagtu isoo dira marka waa lacagtee okay waa lacag fiican maasha allah mustaqbal leh okay lacag qurux badan waa structure ahaan xataa marka confluence-ga walaalayaal horto waa waxyaabaha kaa dulqaadi doono cabsida ku siin doonto confirmation xaqiiqa marka aniga sida u adeegsadaa an waxaan u adeegsadaa horto confluence-guna wax kale maaha walaalayaal waa caddeynta caddeynta marka maxaa loo baahaya maxaa waaye waxa adeegsanayno waa tools waxa adeegsan doono waa structure waxa adeegsan doono waa waxyaabaha patterns-kii iyo training confluence-ga ugu horeeyo oynu jecel lahaa inuu adeegsano oo kow waa training-ka qofka hadduu mar trending jihada suuqu la socdo trendingkii uu fahansan yahay hadduu uptrain yahayna uu buy raadsanayo hadduu downtrain yahayna uu sell ka raadsanayo
aad iyo aad bay kalsooni u siinaysaa inuusan wax walba lacagtaa ka qabin. Labo, waa structure, qaab dhismeed daily ama weekly inuu suuqii structurekiisii ku socdo, asagana confluence ayay siisaa. Three, waxa sii wax waaye multi time framekii ama multi time frame noqono soma high time frame-yadii inuu qofkii la socdo, asagana wax siisaa kalsoonida confluence-ga ayay ka mid tahay. Four, buttons-kii badhe marka structure kasoo tagto buttons-kii four hour-kii iyo batanada aad ka firiso ayagana confluence ayay ku siinayaan. Five, walaalayaal, waa candlestick-ii, inaad shamacyada suuqa fiiriso. Ano adigo four daily-gii candle-ka samayso maayo, four hour-ka candle-ka samayso maayo, kalsoonida ku siinayso. Confluence-gii waxyaabahaas ayay kusoo odoroosayaan oo kusoo arooraan qofku. Marka haduu confluence inta number six aanu aad u jeclahay waa tooliska, yani zoneska ayaan ka wadaa, inaad adigoo intaas markaa trendingkii structurekii multi-tifada zoneskina aad iyo aad ay ku caawinayaan. Marka confluence-yadu walaal habkaas ayay kusoo arooraan, zoneskii adigoo train line dhiganaya, adoo horizontal line ka isticmaalaya ama rail line-kii. Marka sidaas ayay walaalayaal ay ku tahay confluence-ga loo yaqaana ama confirmation-ka. Ma jiro shaqsi kale Soomaaliyo sida aynu kugu bayacmina, sababtoo badi wax way gadaal marayaan. Laakiin aniga sidan ayaan idinku sheegayaa, sidaas haddaa u raacno step by step process, waxaad noqonaysaan qof marka confluence-ga. Lacagtan sababta aan idin siinayo waxa waaye waa lacag aan horey ugu faa'iidaysanay habkii aan u marnay confluence-yada, iyo sida lacagta aad u sii deynayso ilaa ATP-gaaga kugu dhacda aadan oga walwalaynin. Allahuma salli mustafa. Kow, horta trendingka. Trendingku waa labo, maruu tasuuqu yacni kor u socdo, maruu hoos socdo. Wax kaloo soo raacaya waa markuu hakadkan ku jiro, markuu hakadkan ku jiro, markuu boqolkiiba sideed hadda halka ku jiro postkaas, markuu hakadyadan ku jiro, ayaa waxaa loo yaqaan nasiinadu sameya. Laakiin marka kale qiimuhu wuxuu iska ka soconay hoos, waxa loo yaqaano downtrend, yacni hoos ayuu soconaya, soo samaysanayo looyo ama uu dib u gurasho sameynaya qiimaha jihadiisu sii socdo. Uptrend waa kor marku u socdo suuqi, uu sameynayo buy, uu sameynayo ayaa waxa loo yaqaanaa uptrend ayaa loo yaqaana. Hadda lacagtan qiimahan muxuu sameynaysaa, waxa waa downtrend. Downtrendkana time frame-ku inaad kasoo samayso qurux badan tahay, si aad jihada suuq maanta ani ilama ah qof aan garanaynin, shaqsi Soomaali aan garanaynin uptrend downtrend waxyaabaha basic ayay kamid ahayn aynu baranno suuqa sarifka. Dhibkana haysto waa maxay? Marka structure-ka ayay dadku aad ugu khalkhaldama, yacni uga khalkhalaan. Structure waa maxay? Structure waa qaab dhismeed qiimuhu sameynaya oo markuu postka ku jiro ama farshaxan uu samaysanayo markuu nasiinada ku jiro. MTF-kana waa multi-time frame-ka, inaynu ognahay hadda lacagtan MTF markii aan daily-gii maalintii aan lacagtan hadda soo taxliilinaynay, aniga maalintii lacagtan taxliilinaya habkan u taxliili waxay ahayd, weli laptop-ka ayaan isticmaalaya, habkan u taxliili waxay ahayd, habkaas ayay ahayd. Lacagta muddo ayaa lala socday YouTube-ka, xataa waa cashra aan kaga hadlaa marka halka maraysay taxliilinta seelkan usoo direynay. Haddana inay evolve lacagta noqoto, structure-ka qurux badan iska samaysatay. Waxaan rabaa inaan kaga digo walaalahay Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo YouTube-yo furan oo shaqsiyo magacyo ku leh baraha bulshada ayaa wuxuu ku qalqaalinayaa walaalaha Soomaaliyeed inay lacaga gashtaan lacagahan cryptocurrency-ga loo yaqaan ama coins-ka. Walaalayaal, lacagaha coins-ku ama cryptocurrency-ga sida Bitcoin-ka iyo Dogecoin-ka iyo wala badan yihiin, waxay u baahan tahay aqoon. Aqoontana hadda idin bara ayay u baahan tahay, maaha wax iska investigaresto oo aqoon aanu ku socon. Hadda waxaan aqaan dhalinyaro badan la jahwareeriyey oo 30,000, 40,000, 50,000 lacagahooda initial amount-igooda maalgashtay, lacag seel usoo socota inta la yiri buy u gala ilaa hadda ay drawdown ku wato, qaarkood akoomada khatar kaga jiraan. Marka taas waxaa keenayso marka dadkan aqoonta saxda ma leh markii la dhageysan, cidnaha ku dhageysanin lacagta maalgasho waa taajirisaay ama bitcoin-ka korka u kacaya buy dhah, bitcoin-ka saa ognaana seel buu usoo socdaa.
ilaa nambar aan ognahay ubay ka aadi doono insha allah. Hadda aqoontii baa loo baahan yahay, kaagan lacagta iska hayo, meeshaan aa u moodin meel lacagta laiska soo gashanayo kadibna aad ku taajirayso. Waa long term investment, xataa haddii amaal gashato samar ayay u baahan tahay, lacagaha bullback bay samaysanayan, weynasanayaan. Marka wax maaha iska soo ordayo, buy iska aadayo. Marka lacagihiina insha allah ogaada idinka ka masuul, biricinaha eedelina shaqsi baa imaal ka ibarakiciyo iyo shaqsi baa lacagahii gubay ma jirayso. Lacagta marka imaaday time frame-ka daily-ga marka saas inoo ahaa, waxaa jiray meelo kale oo focus-ka aan saaraynay. Allahu musta'aan cala mustafa. Lacagtan marka 4 hour-keeda haddaan aadno, marka structure-ka waa sidaa qaab dhismeedka. Maalinta time frame-ku muxuu yahay 4 hour-keeda marka aadna lacagtan, sidan ayuu inoo sameynaya. Waxaa jira marka forecastino badan oo aan sameynayno rabnay, maadaama halkan inoo tahay haddaan waxaan iska yara xirno. Maadaama halka ay noo ahayd structure, haddaan ku sameyno adjustment. Halkan ay noo tahay structure, waxaan rabnay flag ma jirin, 1 hour flag hataa daado. Aanan ahayn flag halkaas yar oo aad aan uga khaawisnay. Marka maxaa dhacay waxay ahayd, lacagtan menu gelinin sababtoo ah criteria-kan ma la kulmeynin, waxaa iska jiray inuu lacagta iska lalaabanayso. Wax flag ma halka uga jirta, hadaa hataa 1 hour-ka aad ma arkayso. Soo maxaa dhacay? Confluence ayaan raadinay. Confluence markan ayuu aad ku anfacay. Maxaa waaye? Maadaama halkan dhaqaaq lagu tagay inu jirin button kale, hadduu jiri lahaa button kale confluence-ga ah, maxaa waaye confluence-ga button kale haddii aan heli lahayn, confluence ayuu inoo noqon lahaa oo ah this ascending channel kale hadduu halkaa inoogu tegi lahaa waxay ahaan lahayd wax dhan. Soma ma jirin wax batan kale ah ma jirin halkaa. Okay, qiimihii wuu iska yaraa dhaqaaqa wuu iska soo yaraa dhaqaaqa, laakiin confluence ayaa hadda jira. Haddaad ogtihiin confluence-ga jira wax waaye, lacagtan muddo markii soo socotay waxay ina siisay running channel-kan yarkaa. Marka waa lagu kala aragta duwanaan kara halkan, qofba qofka kaloo kaga aragta dheer yahay uu iskaga hor arko fursadda ayuu kaga hor arkaya, walaal qaali uu kaga hor arkaya fursadda. Marka waxaan aragnay running channel-kan meenu ku degdegid, sababtoo anugu waxaa markaa ii muuqda waa garabkan ayaa ii muuqday, madaxan ayaa ii muuqday. Soo maxaan sameeyey waxa waaye, waxaan sameeyey waxa waaye lacagtan inay minimum garabkan caddo, sida lacagahee kale intriga aan ku qaataba aad ogtihiin, minimum inay garabkan aadiso, lacagtan garabkan labada garab inay ii siimaan, kadibna aan fursadda seelka ah kaga soo faa'iidaysan doono hoos. Because of confluence-ga uu ii siiyey, wuxuu ii siiyey three touch-kaygu ii siiyey, button-kii ii sheegaya 900% inuu ii soo daadan doono, oo aan kaga filanayo waxa waaye, aan kaga filanayo allahu musta'aan mustafa ilaa iyo 9 rook inuu ii imaanayo 900% TP-gayga halkan uu yahay. Okay, 900% inuu TP-gayga halkan yahay ii sheegay logan ugu hooseeyo. Okay, marka maxay tahay waxyaabaha jira? Waxyaabaha jira waxay ahayd lacagtan markay halkaa tagtay, rail line ayaa halkaa saartay. Maxaan dhahay minimum high-gan waa meesha aan u baahanahay. Rail line-kayga ayaan soo qaatay, halkan ayaan saartay, ama horizontal line saa u taqaanidba, halkaa ayaan saartay. Waxaa ahayd minimum garabka, trail line ayaan soo qaatay, halkan ayaan markaa dhigay qoorta. Qoorta markuu xagal kuma yahay, marna sidan buu noqon karaa oo xagal kala jijiyo, marna xagal toosan, dhib ma leh. Dadka head and shoulder-ka aad iyo aad waa arka dhalinyaro ku wacyi geliya, head and shoulder-ka lama trigger-greeyo. Aniga confluence waxaan ku trigger-greeyaa head and shoulder-ka in labada garab minimum ay islahadaan. Kadib maxaan sameeyey? Kadib short position-kayga ayaan dhigtay, SL-kayga meel wuxuu ii yaalay. Marka halkanna fiiri mar labaad, confluence-ga kale ood rabto oo ku qaadanayso maxaa waaye? Waa candlestick confluence-ga, inaad candlestick fiiriso. Haddaad fiiriso halkaa candlestick qurux badan oo aad iyo aad u jecelahay waaye. Confluence-ga kale ood rabto ood ku fiirinaysona waxa waaye, marka laga imaado halkan oo garabka ah, halkan laftirkeedu waa confluence. Batankan marka
waa confluence kale oo inoo sheega flag laba bottom oo samaysmay laba intee confirmation waa ko waa structureka guud oo ten frameki hortaday ko lacagtani haddaan u laabano dailyga ko sidaa haddaba idin soo sheegay fiiri kalsoonida meeshan inaad tradekii gasho oo qaadato waxa waaye confluenciga ko waa trendki ko waxaa ii sheegaya lacagtan horta sel inay tahay waa caddeynta koowaad aanan ka baqayn jihada suuq inaanan ka soo horjeedin suuq sel ayaan anugu sel u raadinayaa labo structureka ayaa ii sheegaya oo waxaa ii sheegaya structurekan ayaa wuxuu ii sheegayaa farshaxankan ayaa wuxuu sheegaya lacagta inay sii soconayso saddex maalti ten frameki ayaan la socdaa oo haddaan ten frameyadii kale yaryaraa inaan fursadda ka raadiya afar batankii ayaa iishi sheegayo head and shoulder waa reversal button waaye oo ku dhex jira batanka kale oo structureka weyn ayaa ii sheegaya shan waa candlestika aan hadda intusayay ayaa iisii sheegaya iyo zoniski oo hadda aan tusayo ama flagska ama batanada kale qaabdhismeedka ay sameynayaan marka waxyaabaha iskuul walaalayaal markii laisku daro ayaa wuxuu kuusii sheegayaa in fursadan aad kaga faa'iidaysanayso hab cadiim marka four howarka fiiri batankan ayaa markaa aniga iisii sheegay in lacagtan si fiican usoo gadoomayso batankan waxaa lahaa head and shoulderkii flagiyo laba taabasho ii leh garbihiio siman madaxiio xoogaha dib u baxsan waxyaabaha iskuul marka isku dardaro ayaa waxaa loo yaqaana marka confluence ayaa la dhaha walaalaya waa dhowr cadeymo ilaa iyo toban ilaa iyo marar qaar waxay kuu gaarayaan sideed lix laakiin lixdan aan ii sheegay ayaa ugu muhiimsan confluencigi ayaa dad kaloo baabaa jira oo waxyaaba kale la firfiirinaya indicator lasii firfiiriyo confluencigi la firfiirinaya fibonacigi lasii firfiirinaya waxyaaba badan bay la firfiiriyaa laakiin aniga ahaanta structure ahaan habka ayaan u fiiriyaa walaalyada qaali marka maanta kadib ma dhici doonto in fursada marka adiga halkaa kasoo gasho hadaan one howarka sii eedno habkaan u fiirinayn marka u fiirin walaal qaali marka kasoo qaad candlekaas markuu xirmay labadan candle oo confirmationki kanna markuu xirmay intrigaaga habkay wa slkaaga meeshaas ayuu kugu jiraa wax cabsi ma jiray lacagta marka dadka head and shoulderka sida loo yaqaanoba haddaan four howarka fiirino badi laalaabashadiisa markuu madax qoorta soo jabsadoba waxaa iska jirta inuu retest sameeyo oo badi uma badno laakiin intee dhacdana waa fursad kale inuu retest iska sameeyo meeshuu jabsaday iskaga laabto laakiin aniguna confluenciga kalena waxay ahayd intriga labaad oo qofku kaga faa'iidaysan karay lacagtan markii loo fiiriyo kani waa expanding expandingkan lacagta way samaysataa haddaan fiirino waa ujeedaa suma expanding buttonkan haddaan fiirino habkan waa expanding qurux badan expandingkan maxay tahay confluenciga kale laba trailine baa kulmaaya laftarkiisa waa confluence taabasho saddexaad kow laba saddex button kuu sheega in qiimaha sii soconaya kow iyo haddana zone retest lagu dhahay oo qiimihii qoorta markii lasoo jabsaday ay tahay retest iyadana waa confluence meeshaas ayaa hadda waxa dhacay confluence laba cadeen ayaa kulmay laftarkiisuna waa confluence inaan lacagtii kalsooni ku qaadato jihada suuqa batankiio soo dhaqaaqa batankiio madaxiisii yani qoortiisi retest lagu dhacay batan kaloo kuusii sheega qiimaha inuu sii socdo saddex taabasho leh ayada laftarkeeda ku hataa candlestick sii hesho sida hadda dojigan halka ku jira oo kale asagana kaba sii fiican walaale marka confluenciga sidaas yaal taas ayaa keenta lacagta marka inaad kalsooni iskaga gasho cabsiba imaanin maxaa cabsi meesha keenaya waa kalsooni la-aanta cabsida keento iyo inaad backtesting samayso kalsoonidan maxaa suuqan strategigaaga inaad jeclaato oo ku kalsoonaato usina hawaaya waa inaad backtestingka samayso oo backtesting badan aad samayso oo ku celceliso qiimihii xarakaad ku sameynaya adigoo strategigaaga kaashana marka hob magacyo badan baa dad badan baa iska jira maanta kadib inaysa dhici doona inaad ku wareertaan confluenciga habka loo raadiyo confluenciga wax kale maa caddeyn kale aad lacagta ku qaadan karto ama sabab kale ood lacagta aad ku qaadan karto
بيكوز waxaan fikradihii suuqa ayaanu ku jirnaa. fikradihii suuqa dadka caqliyadoodiiba waxaan la dhiilgaraynayna waaye, waxaan kaan la ladan maaha, waa hab fikirkii dadka oo od mideynaysa keliya ayaa wax loo yaqaano conference. maanta dad baa head and shoulderka breakoutka jecel, dad baa waxay jecel yihiin halka inay kasoo qaataan, dad baa jecel retestiga inay ka qaataan. adigu taas unbaa qorsheynaysa, dad baa jecel labadaa garbood markay sibmaan. interview-duna soo barnayso ma reduce marka laga qaadanaya waa halka, retestiga marka laga qaadanaya waa halka, markii riskiga laga qaadanayana waa halka, lacagta garabka kale ee la simanta baa riskiga laga qaata. okay, waxa waa basic. marka kan ugu muhiimsan maanta aan rabay casharkaas buu ahaa, insha allah allah idin sharfo guys, hope inaad fahmi doontaan ku celi cishada casharkan, lanala sheer gareeya walaalaha. lacagtan insha allah ilaa halkan ayaynu ka fiirinaynaa, doalino weli tbgeedii ku socotaa, ilaa halkanaan jecelnaha inay noo imaato. interviga waa halka, ilaa halkana jecelnaha. marka confluenciga kalsoonida sida jira, lacaga badan baa jira hadda aan dhaha ku hayno, lacagtu yuri usd ka mid taho hadda waxoogaa inuu seer fiican kusoo raadin jirno. isla structurekan waxaana soo noqonaya annaga, isla structure ka mid u eeg samaysatay laftarkeeda haddaad soo fiirisaan. waxaasaan ku celinaa, waa joogtaynaa, mar waa noo martaa 90%, marna 90% kor bay naga caddaa oo slk ay ku dhacayso. waa wax caadi ah, loosku sabaart the game, wax balaa ma jiraan. intaa ogolaato unbaad khasaari, faa'iidaduna dee waa ujeedaan lacagu iskaga kaasoo dhaqaaqaya. marka guys hala dadaa, waxa ugu muhiimsan rabo haddaan tala idin siinaa waxwaa caqligiina dhisa, technicalkana backtesting un ubadiya yaa la degdegin. 2022 waa sanadkiina guys, dhalinyaro badan isbedeli doonaan, laakiin environmentigan waa inaad bedeshaan. environmentiga physicaliga maaha, shaashada waaweyn aad samaysataan maaha, waa mentalityga. environmentigas waa inaad bedeshaan, hafikirka waa inaad bedeshaan, suuqan habkaad u imaanaysa waa inaad bedeshaan, dadaashaan, kadibna waad arkaysa muraheeda ugunaysa insha allah. khayr badan baa idin rajaynaa insha allah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.